nitrateku isagoo midabka cadaanka uu leeyahay oo negativeka ah, laakiin waxaan moodaa in midabku isbedelay oo pink uu noqday, nitrate pink inuu noqday. Marka pinkigu waxa la yiraahdo waa midabka u dambeeya oo hal balaas laba balaas ku noqday, saacad saa u jeedin way dhacday. Si la mid ah black dhiig dhiigu midabkiisu waa midabka jaalaha markuu negative yahay, laakiin cagaar buu noqday midabka labada balaas ah ilaa saddexda balaas, labada balaas oo bladka ahba ku jira. Si la mid ah waxa la yiraahdo nadaaigti bilirubin waxba kuma jiraan. Neurobilirubin si la mid ah leukocyte-kaas uu isbedelay, asagu wuxuu marayaa midabkaas u dambeeya oo saddexda balaas. Marka kaadidan waxaa lagu gudbinayaa inta isbedelku ku yimid leukocyte-ka midabkiisa negative waa midabka cadaanka, hadduu isbedelana midabkaas barbalka uu sameeyaa. Si la mid ah bladku jaalahaas weeye cagaar buu noqonayaa. Nitrate-ku waa midabka cadaanka markuu negative yahay, markuu isbedelana pink buu noqonayaa. Sida awgeed kaadidan waxaa ku jira waxay isbedelay leukocyte-ka oo saddex balaas ah, bladka oo laba balaas ah, nitrate-ka oo laba balaas ah, pH-ka oo lix ah, specific gravity-ga hal dhibic labaatan ah. Marka jawaabtaas waxaa la yiraahdaa maadaama uu nitrate meesha ku jiro waxay cadaynaysaa UTI inuu jiro, urinary tract infection, ayadoo ay unugyada WBC-gaana kaadida ay la socdaan ay ku jiraan meesha. Si la mid ah qofkan kaadidiisa waxaa la socotaa waxaa la yiraahdo microscopic hematuria, waxa loo yaqaano dhiig qarsoon oo aan marka kaadida muuqaalka fiirisid aan ku muuqanayn, laakiinse marka stripka la geliyo stripku uu soo qabanayo. Dariiqada aan kasoo gudubno waxaan u gudbinaa dariiqada xigta, in aan wareejino kaadidan waxa la yiraahdo aan centrifuge gelino, maadaama halkaadi hadda aan isticmaalayno waxaan u baahanaa balansi inaan wax la miisaan soo qaado, marka biyaan isticmaalayna ku balansi gareeyo.